السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول هذا لأي مقع قومي دبنا ديريغا وحان سلان تا إسلام كوكو سلام آيا والا ليه سومالي دا أمد دا سومالي ميل والبا أي جوغان وحان لأي هاي وسلام انتهين مقعي ومحمد علي شيقي وحان مانتا هالكان وصوفر يستي إنا كهد لو لباتتا إيو مصيبوين كان هاي ستو oo laga bilaabo shirkii carta lagu qabtay oo lagu soo go'aamiyay xaq lama rabo xal ayaa la rabaa. Waxaan u maleynayaa dhibaatadaas maalintay bilaabatay ilaa iyo maanta waa nadaba socotaa. Go'aankaas ka soo baxay shirka carta qabaa'ilada Soomaalida ayaa aada ugu qayliyey oonu arkayay inay tahay dulmi iyo cadaalad darro. Reer banaadirigana sidoo kale waa ka qeyliyeen arrintaas, inkasta oo lagu go'aamiyey in banaadiriga la siiyo 9 kursi, haddana waxay ahayd mid cadaalad darro ah. Waxaa la yimid shirki Imbigati, waxaa dhacday 9 kursi banaadiriga la siiyey in Carab Soomaali iyo Bajuni iyo banaadiriga Baraawo degan inay yiraahdeen annaga cidnayaan waxna lagu darin, oo aan waxayna annaga u tashanayna cid aan shaqo ku leenahay ma jirto. Marka waxaa soo hartay marka 6 kursi oo loo qundeeyey banaadiriga Xamar degan. 6 kursi, 1 kursi waxaa la siiyey Gandarshe oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, 1 kursina hadda waxaa la geeyey Luuq, degmada Luuq ee ka tirsan Jubbaland. Marka kuraasta Shingaani iyo Xamarweyne loo qondeeyey, 2 Shingaani 3 Xamarweyne. Marka kuraastaasaytii waxaa qalad ahaa in odayaal loo xilsaaro oo la dhaho idinka soo xushta xildhibaanada oo idinka matali doono baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashaas iyagoo u daneynaya xildhibaano kale iyo kooxo kale oo isbahaystay ayaa waxay soo dooranayeen xildhibaanada. Degmada Shingaani marka dhibaatada haysata waxay ahayd: 1, waxaa loo keenay oday aan deegaanka ka tirsanayn, ala yiri asagaa oday idin ah, asaga ayaa xildhibaankiina idin dooranaya. Shingaani waxaa degan 16 qabiil oo loo baahan yahay maanta haddii xaq iyo cadaalad darro xaq la rabo iyo cadaalad darro lala dagaalamayo. 16 qabiil ee Shingaani degan ayaa loo baahan yahay inay fariistaan oo ay shiraan oo oday iska soo saaraan oo iyaga matalaan, non oday laga keenay degmo kale inuu represent kare. Xamarweynena sidoo kale waxaa loo keenay oday oo qabaa'ilka kala degan Xamarweyne uusan soo dooran. Haddii la rabona cadaaladda, waxay ku jirtaa in reer Xamarweyne qabaa'ilada degan inay iyagana shiraan oo ay doortaan odaygii matali lahaa. Waxaan u sheegayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey, oo ah qof aad iyo aad cadaaladda u jecel inay wax ku meereyso, wanaagana ay ku shaqeyso. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan lahay qoomiyadda banaadiriga inaad xog raadisid, aad tagtid Shingaani iyo Xamarweyne ama guddi aad u saartid oo iyaga aad kala hadashid qaabka ay u bedeli lahaayeen oday dhaqameedka maanta matalaya. Taasaytii waa mid. Midda xigtana waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre, Wasiirka Arrimaha Gudaha, arrintan inay xil weyn iska saaraan oo ay wax ka beddelaan haddii la rabo in la helo xildhibaano tayo leh oo ka qaybgalayo horumarinta iyo dhismaha qaranka Soomaaliya. Reer Shingaani
waxaa laydinka rabaa inaad wada fariisataan oo aad 16 qabiil meesha degan inaad isu timaadaan, aad oday doorataan, odaygaasna aad ka diiwaan gelisiin meel walba oo xafiis dowlad uu ka jiro. Haddii kale waxaa waaye mar walba xaqiina waa la duusanaa. Macquul ma aha laba qabiil inay ku tartamaan degmada awoodda degmada ay leedahay in iyaga gacanta loo geliyo. Taas tale iga tahay. Anigana haddii Ilaahay ka raali noqdo waa idin soo socdaa. Waxaan rabaa inaan idin hiiliyo oo aan idin garab istaago. Reer Xamarweyne, idinkana sidoo kale inaad wada shirtaan oo aada isku timaadaan, aa oday iska soo saartaan oo isagana mataqaanaa sida sharciga waafaqsan loo diiwaangeliyo. Haddii ay dhacdo nidaam axzaab siyaasadeed, axzaabta siyaasadeed naftigooda waxaa la rabaa inaad la kulantaan oo aada la hadashaan. Haddii kale waxaa dhicaysa baarlamaanka Soomaaliya 2020 in laga waayo xildhibaan banaadir ah oo matala qoomiyadda banaadiriga. Dowladdana waxaan ugu digayaa inay dhowraan representation formula baarlamaanka Soomaaliya 2020 waa hadday ay dhacdo in nidaam axzaab siyaasadeed la sameeyo. Oo mataqaana waxaa la arki doonaa baarlamaan oo laba qabiil keliya oo ka wada buuxa, horena looma soconayo. Nidaamka xisaabta siyaasadeedna yaysan noqonin 4.5 oo la casriyay. Maadaama la leeyahay 4.5 aan ka bixinaa, waxaa loo baahan yahay in xildhibaanada baarlamaanka naftigoodii ay wada sinaadaan oo qabiil kasta ku dhex jiro oo yacni sheer wada siman inay wada helaan. Ma aha in la dhaho for example laba hawiye, laba daarood, laba digli mirifle iyo laba dir iyo 1.5. No, taas waxaa waaye iyada naftigeeda dulmi oo la casriyeeyo waaye. Waxaa la rabaa in taas naftigeeda laga foojignaado. Dadkaygii waxaan u sheegaa banaadiriga meel walba ay joogaan waa inay la kulmaan axzaabta ku loortami doono doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Taasiti haddaan xagga ugu baxo, waxaa kaloo jirta aan rabaa guddiga doorashooyinka inaan u sheego, qabaa'ilada banaadiriga waa 49 qabiil. Characteristicska ay leeyihiin way ka duwan tahay characteristicska qabaa'ilada kale ee Soomaalida. Anaga ma dhihayno 49 kursi hana la siiyo. Anaga waxaan rabnaa si cadaalad ku jirto in waxayna loo qondeeyo. Oday ka mid ah odayaashii oo ku jiray guddigii dooranaya xildhibaanimada oo hadda ku nool magaalada waddanka Holland ayaad ka arki doontaan video ganeti oo ku xaqiijinayo in banaadiriga ay yihiin 49 qabiil. Odaygaas waa odayga Shingani mathala, asagana reer Shingani ma aha. Marka 49 qabiil waa dad isugu yimid degaan iyo dhaqan. Marka waxaa la rabaa waxoodina marka la qoondeynayo in si fiican loogu fikiro oo si fiican mataqaana si cadaalad ku jirto oo aan dulmi ku jirin in waxooda loogu qoondeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa baaq inaan u diro ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siyaasiyiin, culamaaudiin iyo ganacsato, waxaan leeyahay haddaan rabno inaan waddankeena badbaadino, qarankeena badbaadino, shacabkeena aan wax u tarno, waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno oo aan ka fogaano waxyaabaha isqabqabsiga aan micnaha lahayn. Ayaa loo baahan yahay inaan meel ka soo wada jeesano. Hawl badan ayaa na sugaysaa. Hawshaas waxaa la rabaa qof walba kaalin inuu ka qaato. Taas wixii xaggaan ugu baxaya, waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro qoomiyadda banaadiriga oo ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan mar walba meel la taaganahay cadaalad darraana lagu sameeyey 4.5 la dhahay kana la yiri
waxa ayaan darro ah annaga dhexdeeni naftigeeni inaan cadaalad darro iyo dulmi iyo wanaag naga wada dhaheen cadaalad darro inaan isku dhaqno dulmi inaan isku hayno marka haddii aan rabno inaan cadaalad iyo wanaag iyo dulmigana laga qaado rabana waxaa loo baahan yahay in annaga marka hore dulmiga iyo cadaalad darrada aan dhaafno sababtoo ah ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala darratin sharan yarahu wanaag haddaa samaysid wanaagaa helay shar haddaa samaysidna sharaa helay aayad kalena wuxuu ku leeyahy famaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum musiibo kasta idinku dhacdo waa waxaa gacantiina galabsateen iska dhaafa isxaq jirka aan annaga dhexdeen isku xaq jireyno aan isjeclaano aan iswalaalsano aan midowno meel aan ka soo wada jeysano ma loo baahna inaan annaga aan ka qaylino dulmi iyo cadaalad darro oo haddana mataqaanaa annaga isku dhaqayno dulmi iyo cadaalad darro taasay tii waxay tii banaadiriga waxaan kaloo ugu baaqayaa musharaxiinta qoomiyadda banaadiriga ee ku hanweyn inay ka mid noqdaan xildhibaan baarlamaanka federaalka soomaaliya sanadka 2020 reer banaadir waxay degaan gobollada dalka oo dhan waxaa loo baahan yahay kuraasta xamar in lagu soo indhacadaynin gobolka aad ka degan tahay dalka ama degmada aad ka degan tahay meeshaasay tii musharaxnimo ka dooro oo meeshaasay tii wax ka raadso hadhow tii waxaa waaye intaan ishaahayno isqabqabsanayno ayaa laga weyn doonaa baarlamaanka soomaaliya dhexdeedii dad musharaxiin banaadir ah xildhibaano banaadir ah qoomiyadda banaadiriga waxaan ugula dardaarmayaa meel kasta ay joogaan inaysan dooranin xildhibaan ay arkayaan keliya waqtiga doorashooyinka markii uu doorashooyinka dhammaadana oo xildhibaannimo xildhibaan uu noqdana aragtidiisa aad weynaysiin waxaad doorataan xildhibaan karti leh oo xaqa u hadlayo oo aad la xisaabtami kartiin oo aad taqaaniin oo aad ogtihiin waad aragteen waddanka doorashooyinaa ka dhacay xildhibaanaa la doodoortay dad badan oo aan aqaano oo ii sheegay maalintaasaan ugu dambaysayay dhaheen waxaa loo baahan yahay xildhibaanka aad dooranaysiin inuu ahaado qof wax qabanayo wax qabad leh codkare oo aanan marnaba ka daalaynin inuu mataqaanaa dadkiisa wax u qabto ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno dadkii hal meel ka soo wada jeeday oo dantooda gartay oo cadaalad isku dhaqo dulmiga diida wanaaggana sameeyo waxaan nahay dadkii magaaladaas gobolkaas banaadir lagu yimid dadka lagu soo dhaweeyey nalagu tilmaamo inaan nahay dad xadaarad fac weyn leh taariikh weyn leh marka taas waa inay naga muuqataa ma aha inaan mataqaanaa annaga isdiidno aanan isogolayn kii wax qabanayana in la garab istaago oo loo hiiliyo oo aan loo fiirinin muxuu qabanayaa ninkii wax qaban karin oo u hiilo xataa oo u samayn karin waxaa loo baahan yahay inuu iskaga aamuso u walaalkiisa fiiriyo ugu dambeyntii waxaan leeyahay allow banaadiri balaayada ka badbaadi mar labaad soomaalida idaawanayso dadka shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan idaawanayaan waxaan la socodsiin doonaa insha allah videoyaal kale aan soo wado oo aan kaga hadli doono dhismooyinka qadiimiga ee magaalada muqdisho iyo waddanka gudihiisaba iyo gobolka banaadir maamulkiisa waa salaaman tihiin mar labaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu